kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen ardayda wax ka barata qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaa saad ugu soo horjeesteen heshiiska ay xukuumadda Soomaaliland doonayso inay la gasho dawladda isutaga Imaaraadka Carabta ee ku waajahan in saldhig laga siiyo magaalada Berbera. Waxaanay falanqeeyeen heshiiskaasi iyo saameynta ku yeelan kara Soomaaliland, iyagoo arrimahan saad ugu hadlayeen waxay tilmaameen ayagoo ka hadlaya afka aqoonyahanka gobolka Saaxil. Ardayda jaamacadaha Hargeysa waxaa aad iyo aad looga xumaadaa in baarlamaankii aynu gacanteena ku dooranay maanta ay ansixiyaan barbuser codsi shuruud caalamiga waxay dhigayaan in heshiiska ay saxnayaan baarlamaanku inuu noqdo heshiis ay ku wada saxan yihiin laba dowladood. Baarlamaanku waxay saxiyeen warqad codsiya oo aanay Soomaaliland iyo Imaaraadku aanay ku saxnayn oo aan heshiisna ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay oo aan kana soo horjeednaa baaq aadna ku diideynaa saldhigga Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera. Walaalayaal, Berberi ma noqonayso goob colaadeed oo lagu duulo wadada jaarka sida Yemen oo kale. Waxaa la sheegayaa inay imanayaan 24 dowladood oo Sacuudigu iyo Imaaraadku ay xalaf yihiin oo laga wareeri doono Yemen. Berberina ma noqon doonto goob colaadeed si cadna waa nagu soo horjeednaa, waanaanu ka xunnahay. Heshiiskaas Imaaraadka Carabta laga siiyey airportka Berbera ee lidi dhaqaale naga soo galaya iyo horumar bay ku helayna atraafin ku helayna in waxaan u malayn karaa un aan oran karaa waa fikir ka yimid dad tan gaar leh in hadaanu aqoon ahaan dhalinyarta fikirka Saliimka ku hadlaysa mucaarad iyo muxaafid aanagu isku jirna aanu fikir wanaagsan ka nidaano. Waxaan idin la tahay dhaqan xumo iyo dhaqaale burbur iyo magaalada oo cidla noqoto Berbera laga guuro de meel aad arkayso ururkii in jaamacadda Carabta dhan oo ku weerarayo Yemen waxa inaga soo gali kara walaa wada fahmi karataa war urta carab weyn garana carabi waxbay noo tarmayso carabi Soomaali 2025kii sanad uu dambeeyay ee barakaca ku jirtay waa Soomaaliye farisa carabi ee meel wal oo joogto Soomaali ka soo tartirta. Waxaan leenay nimanka wax ma garatada afarta nina wax ma garatada ee koos naban laga aqalka looga taliyo Soomaaliland waxaan leenahay horta waxba ka qaadmaysa shacabka. Dalkani waa dal dimuqraadiya, waa dal soo jiray, waa dal gaamuray, waa dal aan u noqonin afar nin iyo safiir midna waxba. Waxaan leenahay madaxweynaha la doortay ee sida xaq loo doortay, waxaan leenahay madaxweynaha arintaa waxaan kaaga baqaynaa inaad wax ka qabato. Hadaanu nahay aqoonyahankii iyo dhalinyarta gobolka Saaxil, waxaan leenahay madaxweynaha arinka ka fiirso in golihii baarlamaanka awoodda waxa uu la waa golaha baarlamaanka. Golihii baarlamaanka in jujub iyo qasab wax laga ansixiya dhicmayso. Waxaan leenahay marka madaxweyne bal arrinkaa dub ugu noqo oo ka fiirso oo waxa la ansixiyay heshiiskii saxda ah golaha la horkeeno. Goluhu hadduu wax ansixinayo waa in heshiiskii saxda ah la horkeeno, laakiin ma aha wax qabiyo qoraal in la horkeeno. Waxa dhacday madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay kala hadlayeen. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo gudbiyay oo wuxuu yiri anaga wax heshiis aan loo keenin ma jiro, laakiin madaxweynuhu golaha markii hor fadhiyay wuxuu yiri waxaan halkan mudanayaa in ku soo gudbinaya heshiis dhameystiran. Wax heshiis oo runaanti la keenay gole oo aan arkayna ma jiro. Waxa ayaan daraa iyo waxaad looga xumaadaa in dowladda Soomaaliland in xildhibaanadii labada gole ee shacabku soo doorteen in askari yar uu deesi fulxumaa dowlad dhaqmo. Arrinkaasi horta waa guuldarro ay Soomaaliland soo hoyatay. Mar labaad waxaad looga xumaadaa in heshiiska ay dowladdu gashay aanay shacabka u soo bandhigin ota shacabka iyo cuqaasha iyo salaadiinta. War waxaan haday wax shacabka dani ugu jirto shacabka gobolkaas u qoriya ma waxaan haday dani ugu jirto shacabka reer Soomaaliland hala fuli mid kale taa meesha taa la xawey war in heshiiskan la galaayo laga fiirsado. Waxaan hadii dawladda muhiimaduna waxa weey war dawladdan heshiiska inay la galeysa ictiraafkeen iyo in dhikaarkeena dhalashada dalkooda lagu galo iyo in dameelo ogashay tasiilad fara badan oo in staadiye aynu deeyeen dekooda xiriiri karno. Waa markii ugu horeysay qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha dalka ay kulan noocan ah isugu yimaadaan iyagoo ka hadlaya arrin la xiriirta heshiis ay xukuumadu la gasho dawladda kale. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.